ee soomaali wax haysta waa adiga arkay berid waxay dhigayaan mudaharaad weyn war waxaan leenahay mudaharaad iyo shirbis waxa laguma bedele sheeko kala keena way shirbisa shirbis kama taqaana waa ciyaarta abgaaga haddii adee jimcaalow iiraanba si oo ciyaarto waxay u baahan inay golo samaysaan golo badbaado uu ka dhammaaday waqtigii inankii yaray dusha iska saareen waqti uu ka dhammaaday waxaan kula talinaa iyaguna inay golo qaran samaysaan oo tirada la wareegaan ay ka shaqeeyaan siday doorasho ugu dhici lahayd oo si nabadgelya ayaan leenahay inaguna waxa weeye tal arrinteenu waa inaynu ku midnaa qarannimadeena hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom